kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka salaadiinta iyo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ay uga hadlayeen dagaalada ka soo cusboonaaday Maxaasiya Banyaale, iyagoona baaq u diray dadka walaalaha ay halkaas ku dagaalamaya. Salaadiinta Soomaaliya dhammaan shanta beelood ee lagu tilmaamo qaybaha Soomaaliya waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatada ka dhacaysa ee maanta Soomaaliya dhex mataqaana dadka shacabka dhex maraysa ee ku saabsan dagaalada ka xandhaala ka dhacay oo ku taala Galmudug iyo eeriyadaas ka koraysato iyo sidoo kaleeto dhibaatada ka dhacaysa degmada Maxaas qaasatan tuulada Banyaale. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay arrintaas, waana dhibtay dadka dagaaladaas dhibaatada hoos socota wada. Waxaan leenahay Ilaahay intaad ka cabsataan u soo noqotaan aakhiradiinna, qof kasta waa dhimanaya, waana la isweydiinahayaa. Waxaan leenahay dagaalada ha la joojiyo. Kuna hadlayna dhammaan afka dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan, waxaan baaq nabadeed u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee maanta isku dilaya ama isku baabi'inaya sida macna darrada ah Gaxandhaale iyo deegaamada degmada Maxaas. Waxaan leenahay maanta 30 sano kadib looma baahna in la lumiyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta aynu u baahanahay, dalkoodu u baahan yahay, dadkoodu u baahan yahay. Inagu maanta islahayn waa soo kabanaysaan inaan dib ugu noqonno 30 sano kadib, halkii 30 sano ka hor la joogay, inaan dib ugu noqonno waa arrin aad iyo aad u nasiib darro. Waxaan ugu baaqayaa dadka islaamaya oo dagaalamaya oo hoogga wada, waxa wallaahi midka dhintaa waa ehelu naar, midka ku dhaawacmaana waa ehelu naar, midka ku taageeraana waa ehelu naar, midka ku jeclaadaana waa ehelu naar. Inaan qabiil biri Ilaahay kaa difaacin cadaabkiisa. Adduunka naftaadaad ugu jeceshaa, qof walowba naftaada cadaab ka ilaasho. May koodsadaane dagaalada socdaan inti degdeg la karooji bobolkiiba bobol wiil Soomaaliyeed dagaal ma ka dhalada ka dhammada ma dagaalkaas rooji bobolkiiba bobol asiin koodsado hayna idda taageeraasi dagaalkaas ciidan socdooba dhulka Soomaaliya leh dowlad kale maleen dagaal lama hayta walaalayaalow dagaalka la booni. Beryahan dagaalada ka curtay Hirshabeelle iyo Galmudug maamuladooda hoostooda ka curtay aad iyo aad ay odayaashu ugu xun yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna arrintaas arrin hadda la filayaba ma ahay. Wax kastaasi waa dhaceen. Odayaasha Soomaaliyeed waxay soo jeedinayaan in dagaaladaas la joojiyo. Kuwa degmada Maxaas iyo tuulada ayaan ka dhacayo oo foosho xun oo dhaawaca faraha badan iyo dhimashaduba ka dhacday, in dagaalkaas si degdeg ah loo joojiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa ciidamadeeda militariga ah, kuwa dhuusamareeb jooga iyo kuwa Hirshabeellaba ka tirsan oo hadda isku qabaqaabinaya inay dhex galaan, na waxaan ugu baaqaynaa si degdeg ah inay ciidamadaas ay kala dhex galaan. Mana ahan markii ugu horreysay dad walaalaha ku dagaalamaan geyiga Soomaaliyeed. Khadra Cali Jimcaale, TV-ga caalamiga Star, caasimadda dalka Muqdisho.